oo hore u dhahay heesuhu waa xalaal. heesuhu waa xalaal ee wareysi ay England Saalax ka qaaday. maantana ma waxa inoo xigtay in Islaan yar Hargeysa intii ka soo baxday tiri heesuhu waa xalaal. heesaha muusiku waa xalaal. muusiku dadku daawo u yahay. muusiku saan weey. reer inaadeer miyaadan xishoonaynin. miyaadan qof Islaam ahayn. miyaadan suumin oo salaadin. ايج كاسا جرتا واح بادن با تماشو ايو انا نين حاران كله سيو سيحة تيدا سور دمي سي ما مانتو ايج كا تاي بادو حد مي دي دي لسو فريساتي هيسو وا حلال هيسا حالا دغيستو بوسيكو وا حلال وريارين ارتا علما دي إساق با لحل دي علما دي إساقي داقال كلاس عانا دواد كا آموستين و دولميقا واد واد كله وا اسكور راعدين وا محاي سبب تاد حد اوغا آموستيسان اما اد ادي دنتيهين دبعان inaad naagtaas oo kale fuqsiga aad iska qabataan ilmaada rayalow naag aan ognahay islaan cajuusa oo intay soo fadhiisatay miidiyada tiri heesu waa xalaal heesaha waa la dhageysan karaa heesaha in la lafleefi weey subxaanallah war ma taas ay nii dambaysay culimo kulley hore umaadan hayn haddana ma noqon doontaane kulley anigu culimo inima qaaniye walle iyo bille war jiraa wax kaaru imaan ilmaada rayalow ilaahay baa inagu dhaartay commenti ku dhigleyashan la hadlaya bal hoos hoos ugu soo qora culimo iyo caamo isaaqa Hargeysa iyo Barbariye Burco ku dhaamin inayna is dhaamin kulligood ay yihiin nooc milal jinni intaa kaliya igu soo qora muuqaalka sii sheer gareeya chao chao waa wanaagsan xataa qofka qaldamay ba heesta ay ku soo celinaysaa wadada wanaagsan marka heestu xaraan ma haddan kulayn kugu dhigay kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel ka sadafa aad biyada ka joogtaan warbal soo dhawaada warbal soo dhawaada anigu waa yaabay idinku ma yaabteen islaan yar oo lagu magacaabo I think she call ha waxa la dhahaa saar halgan baa la dhahaa saar halgan baa la dhahaa ama siilku halgan baa la dhahaa oo asalkeeda hore naag oromo ah ayay ahayd laakiin hadda kaarka isaaq ayay kaarka isaaq ay xoqotaa oo dabcan islaanta yari magaalada Hargeysa ayay ku nooshahay meel la dhaho hido dhowr ama hido biis ayay madax ka tahay islaanta yari waxa ay la soo fadhiisatay heesuhu waa xalaal muusigu waa xalaal oo wax kasta waa xalaal oo dabcan wixii faqsi oo dhanba waa xalaal waxay tiri heesuhu dhiirigelinta dagaalka waa xalaal muusigu waa xalaal waa xadiis oo kale tiri bal islaantan eyda ah bal ila fiiriya islaantani waa dadka dhaqanka daran ee fakinka Hargeysa ku dhashay iyada magaceeda asalkeedana iyada oo waa adiga waa oromo laakiin hadda isaaq bay sheegataa laakiin islaan antani waxay leedahay heesuhu waa xalaal culimadeeni tusaale ahaan wax kasta oo muusig leh waa xaraan maqdaca diinteena islaamkaana waa diin dhammaystiran waxyaalaha muusiga iyo faqsiga lana way diiday wayna xaraamtidaysay aayado waaweyn ayayna dabcan culimadeena ama culimadeena ilaahay ka raali noqday oo dabcan soomaalida baa diinta u haya ama ah ambar culimada kaliya ee diinta aan ka soo xigano waxa laala wixii muusig wata xaaraan maqdac ay dhaheen laakiin islaantani iyada ah islaan dabcan nooc min aljinni ah oo dabcan dadka fuqsiga jecel ah islaantani waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa meel hido dhowr la dhaho ayay leedahay meeshaas ayayna ku tumataa islaantani waa islaan dabcan waa qof weyn qof weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday islaantan siilku halgan baa la dhahaa waqtigii hore dabcan jamhada SNM na aduu kay rabtay la tuban jirtay islaantan waa islaanta hore looga hayo tiri 150 nin oo xaraana la soo seexday balaas aad ma sheegshay karo hawlo badan bay tiri bar muuqaalkaas la eeg doona islaanta yar heestu dhiirigelin bay ahayd heestu waa wacyigelin waa toosin waa wanaajin xataa qofka qaldamay ba heesta ay ku soo celinaysaa wadada wanaagsan marka heestu xaraan ma haddan kulayn kugu dhigay deemu sheekh badan oo ka hadashay baa jirtaba sheekha iyo sheekha koorar maayo oo kuba luqeeyaba ma fahantay heestu hees ahaan xaraan ma marka wax lagu laro waa culimadu ama way dee qaar okay bay yiraahdaan qaar okay maaha bay yiraahdaan laakiin heesta sida heesta dalkana lagu xiro kuma shay karo waxa laga yaabaa dad youtube ka gashaa adiga laftigaaga wad keenaysa ila wariyata waa inuu dhuxfaq faqfaqada waa xaq baad u leedahay laakiin youtube ka ku dhufo mushaaqda heesa la miisiga ku heesa maalin dhaweyto munaasabadaad ka qayb gashay waxaad ka jeedisay hadal saameyn badan yeeshay ay dadku aad uga falceliyeen hadalkaasi oo ahaa inaad heesaha aad ku tilmaantay inay yihiin xalaal oo aanay xaraan ahayn maxaad uga jeeday heesu siday xalaal noqon karaan deemu sheekh badan oo ka hadashay baa jirtaba subxaanaka yaadi sheekha iyo sheekha koorar maayo oo kuba luqeeyaba ma fahantay heestu hees ahaan xaraan maaha
marka wax lagu laro waa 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 culimadu ama way qaar okay bay ilaada qaar okay ma haba ilaada laakiin heestada heesta dalkana lagu xiray heesta hal ganba lagu soo galay heesta iyadoo wax la laayahay ciidan la laayahay marka nu heesno eenu wax jilo gawaarida la iska soo buuxinay heestu dhirigelin bay ahayd heestu waa wacyigelin waa toosin waa wanaajin xataa qofka qaldamay ba heesta ay ku soo celinaysa wadada wanaagsan marka heestu xaraan ma hadan kulayn kugu celinaya waxa tiri heesaa marka wax lagu laro ay xaraan noqdaan laakiin sida kale sida la sheegayo sayleeyeen iyagu iyagii ilaahoode sayleeyeen iyagu marka miisiga lagu laro bay ilaahdeen ee miisiga lagu tumay ee maxay haydayaan ee biyaanada iyo la raaci marka dramiska la raacinayo waa caadi weeyeen oo dawata sitaatada lagu tumay ee saligii nabiga durbaankii lagu tumay laakiin marka maxay haydayaan dhawaaqaasi waxay ku kala duwayeen ilaa hadda anuu ma fahminay deegay noo sheegi laakiin heesto tii halka lagu xiray weeyaan dalkan lagu xiray maanta aad soo hor fariisanayso ee su'aalaha ay weydiinayso hadii aan heestaasi jirin dalkan lama xoreyn lahayn markaynu ka nimaadno heesahaas waxaad heesaa marka wax lagu laro ay dambi noqdaan adiga ka saaraahan fanaanad baa tahay heesahaad qaadaa ma xalaal baa mise waa xaaraan midnaba ma odhan karo anuu intaaba waan heesi ma fahantay aniga ilaahay baan inoo dhexaysaa anigu jabhadda markaa hore inta waxa loolan jiray jidgooyin baa loo geli jiray faqashta marka anigu fankayga cid jidgooyin u gashaa dee maxay haydayeen xadhigga aniga ilaahay naga dhexeeya ayay ku xidhantay marka cid jidgooyin u gasha uma baahni waayo fankan waxaan ka soo bilaabay halgankii baan ka soo bilaabay dalkanaan ku xoreeyey meel xoran ka heesaya dal xoran u heesaya intaasoo fanaan baa heesta intaasoo maxay haydayeen jilayaalaa baa jira intaasoo dhalinyaro hidiya dhaqan ah baa jira marka anigu anigoo keliyaata iskama hadlayo inaad anigoo keliya igu soo koobta su-aasha maaha waxaan ka hadlaya fan ahaan baan ka hadlaya fanka iyo suugaantu waa wixii dalkan iyo dadkanba lagu xoreeyey qayb ka mida weeya waxaad noo sheegteen mushaakhda qaar ama wadaadada qaar ay ku luqeeyaan heesaha iyagoo erey ahaan soo qaadanaya sheekhyada qaar ka mida ma noo sheegta may kuuma sheegi karo waxaa laga yaabaa dad youtube-ka gasho adiga laftigaaga waad ka helaysaa ila wariyaata waa inaad faqfaqfaqda waad xaq baad u leedahay laakiin youtube-ka ku dhufo mushaakhda heesa bilaa muusiga ku heesa way kaaga soo baxay waryaarahen waryaarahen tani waa adduunyaha lowday waryaarahen tani waa adduunyaha lowday cali raage ayaan ku ogeyn hadda ka hor england saalax wareysi ay ka qaaday uu dhahay heeso waa xalaal muusigu waa xalaal dad badan baa daaweysaa maantana ma waxaa xigtay 2023 cali raage gabalkiisaa dhacay gabadhiisii nin bay iska dhigtay isagii waa daandaamay kolleyde qofku markuu xumaanta doondoonana ilaahay xumaan buu la raadiyaa cali raage daaqadu ka baxay islaan yaroo cali raage ka daran oo la dhaho saare halgan ama siilku halgan ba hargeysa ka soo baxday islaantii waxay leedahay heesuhu waa xalaal heesuhu waa xalaal heesuhu waa xalaal muusigu waa xalaal bal waxa ay sheegayso war islaantani miyay waalan tahay ma balaa hor yaacday cali raagaan ogeyn cali raagaan ogeyn cali raagaan ogeyn oo hore u dhahay heesuhu waa xalaal heesuhu waa xalaal wareysi ay england saalax ka qaaday maantana ma waxaa inoo xigtay in islaan yari hargeysa intay ka soo baxdo tiru heesuhu waa xalaal heesaha muusigu waa xalaal muusigu dadku daawo u yahay muusigu saan wey reedh inaadeer miyaadan xishoonaynin miyaadan qof islaam ahayn miyaadan suumin oo salaadin ejkaasaa jirtaa wax badan baa tumasho iyo inaad nin xaaraan kula soo seexatid aad soo dhammaysay ma maanta ejkaa taybaad waxaad miidiyada la soo fadhiisatay heesuhu waa xalaal heesaha la dhegaysto muusigu waa xalaal waryaarahen horta culimmadii isaaq baa la hadlaya culimmadii isaaqay dagaalkii laascaanadu waad ka aamusteen oo dulmiga waade kolley waa isku raacdeen waa maxay sababtaad hadda uga aamusaysaan ama aad u diidan tihiin dabcan inaad naagtaas oo kale fuqsiga aad iska qabataan ilmaada rayaalow naag aan ognahay islaan cajuusaha oo intay soo fadhiisatay miidiyada tiri heesuhu waa xalaal heesaha waa la dhegaysan karaa heesaha in la lafleefo weeye subxaana allah warma taasa inii dambaysay culimo kolley hore umaadan hayn haddana ma noqon doontaane kolley anigu culimo inima aqaaniye walle iyo bille war jiraa bacakaaru imaan ilmaada rayaalow
إلهي بيني قدر في كومنتي كل قليا شان الله يا بل هوس هوس وقصة قرة علماء يا عامة إساقة هرقيسة يا بربرية برعكو دامن إنين إنين إسلامين كل قد أيهي نوع من الجن انتا قليا يقصة قرة مغالك سيشار قرية تشاو تشاو